xijaab ku dabool jirkaaga, asturo xubnahaaga qaawan, ha tusin ragga xaadda jiifta, xirbaha ha iska xiirin dayso, ha xidhan dharka reer galbeedka, xishoodka ha tuuri fiican, ha xaman ruuxnee inaabti, u boqo iilkii xabaasha. Ibliis xiradii ha aadin, xumaan iyo cay ha doonan, dhadhaabna hantaynta jooji, ku xasil diintiyo qur'aanka. Jirkaaga xareed ku joogta, hadda dhabankaaga teedsan, xubnaha ee bahay ku siiyey, xiskiisu nimuu fayowyay, xaqiiqdii wuu jeclaane, xayaysiintuun ka dayso. Adoo heli kara xalaasha, xalfadda guurkiiyo arooska, adoo xarragoon karaya, maxaa xaska fiid ku joojay? Rag baa jira xaasidiin ah, qalbiga kaa xadi ku iibsan, xariifiin baa ku raadsha, xirfado gaarana yaqaana, xayraan baa kugu wareegsan, adiga kuu sita xajiimo. Waxaad xulataa nin diin leh, xamdiya tukadoo salaada, xakiimkiisana yaqaana, qudhiisa ninkii xisaabsha, ninkii xoolaha agoonta, xaqooda ilaalinaya, nimaan aadmiga xumaynin, nimaan ximin ruux tisqaaday, nimaan xaasidin walaalka, xaraanta nimaan ku dhiiran, la jaar ninka xeer yaqaana. Xamaasad intay ku qaado, qabiilaysi iyo xigtaysi, ha raaci nimaan xadlaynba, maalkiiyo xoolaha adduunku, xaqiiqdii way guraane, ninkii qaadaya xilkaaga, ninkii xulo kuu qalmaya. Adoon ku xabeebin gaalka, ku xidhmi filimada khiyaalka, adoon xadhigooda haysan, dadaan ku xusayn laftoodu, axdiistiiyo xifti adkaarta, ninkaaga xurmee wanaaji. Xaq dhowr oo sii kalsooni, xaqiisa garoo ilaasho, xanaanee oo hadayrin, u xifti sirihiisa kaydi, u noqo xidig uu ku faano. Ayuun kaa cabin xigaalku, ayaan lagu dhihin xisbeela, garaad daran xumo qorsheeya, runnacab garashada xabaala, xintama keligeed abraara, iskeed iska xiiqa daala, fudfudud xuufiyo dabaysha, ayaan lagu bixin xishoodla. Hayaaba ku beer ardaaga, xambaar ubadkiiyo dhallaanka, naaskana xilligooda nuuji, intaad xasho weelka maydho, guriga xaadheed sifayso, ku shida xasilooni uunsi, indhaha kuuloo xinayso, dharkana xidho kuwa carfaya, markuu xaajigu yimaado, ha galo xaaladaha jacaylka, xasuusta ha aada meel fog, ha tago badda xilligeeda, ha maro meel u xidhay ilwaadku, ha daawado xidig ifaya, xaniid iyo hilib la shiilay, ha cuno wuxuu xaah yidhaahdo.